kulanka ayaa looga hadlayay sidii odayaasha dhaqanka janaale ay ula shaqayn lahaayeen maamulka iyo ciidamada si loo xoojiyo ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray xaafadaha deegaanka uu ka kooban yahay si nolosha magaalada qiimeyn loogu sameeyo. Si sare loogu qaado wacyigelinta dadweynaha ayaa shacabka deegaanka waxa uu maamulka gobolka u qeybiyey raadiyaal ay kala socdaan akhbaarta gudaha iyo caalamka, maadaama hadda caalamku dhibaato badan ku hayo caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Maamulka deegaanka Janaale oo bilaabay shaqooyinkiisa maalinlaha ayaa lagu wareejiyey qalba xafiiseed dhammaystiran si bulshada ugu adeego. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in bulshada Janaale ay yihiin kuwa ku xiran dowladdooda, isagoo ugu baaqay in ay yareeyaan isku imaatinka si looga baaqsado faafidda COVID-19. Waxaan ku soo gaarnay deegaanka Janaale amar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu nagu siiyey adeegyadii bulshada inaan gaarsiino shacabka reer Janaale, iyadoo aad ogtihiin waqtigan in dunida dhan ay kala xiran tahay cudur baas oo runtii maaran ay ummaddii oo dhan u weysay uu ka jiro caalamka oo dhan, Soomaaliyana qayb weyn uu ka saameeyey, ayaa haddana Koonfur Galbeed ahaan madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay in adeegii bulshada lasoo gaarsiiyo shacabka reer Janaale, maadaama ay ka adkaadeen shabaab, maadaama ay ka xoroobeen runtii gumaysigii, maadaama ay soo dhaweeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka. Intaas oo dhan markii ay sameeyeen waxay mudan yihiin marka in la abaalmariyo, inaan shacabka si guud ahaana fariin ugu diro. Waxaa jiro cudur oo dalka Soomaaliyana hadda saameyn xoog leh ku yeeshay. Cudurkaas ka hortag mooyaane daawooyin looma hayo ilaa haddeer. Hadalku wuxuu ku soo aruuray gacmahaaga dhaqo, gurigaaga joog. Gacantaas ka dhaq, gurigaaga joog. Macnaheedu ay tahay nadaafadda ka shaqey, meel nadiifaana ku noolow. Waa wax keliya hadda la hayo, wax kale looma hayo. Maadaama shacabkan ay yihiin marka shacab dhaqata ah oo beeraley ah, wax soo saarkii Soomaaliya oo dhan waxay quudan lahayd meelihii laga soo saaray dad ku nool ay yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa ayaga iyo maamulka iyo ciidankaba in laga shaqeeyo nadaafadda deegaankan. Waxaan mar dhow ka sameyneynaa gobolka si guud ahaana, iyadoo maamulka degmooyinka ciidamada amniga ay hormuud ka yihiin olole aan ugu magac darnay wacyigelinta kahortagga cudurka COVID-19 oo degmooyinka oo dhan laga hirgelin doono. Sameecadana runtii gawaari intaan sameecado ku xirno magaalooyinka ay mari doonaan oo dadka laga wacyigelin doono cudurkan khatarta uu leeyahay haddaanan laga feejignaan. Cudurkan waa cudur jira, ma aha wax oo sheeko ah, maaha ma jirto sheekada la dhahayo cudurka dad hebel ku dhaca dad hebel kuma dhaco, ma jirto cudurkan nin weyn iyo nin yar mid uu dhaafaa ma jirto. Wax keliya looga badbaadayna waxay tahay inaan si isku mid aan u aragno khatartiisu, inaan ka hortago dadkeena aan ka badbaadino, dalkeena aan ka badbaadino. Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, Shabeellaha Hoose.